waxaanu ka rabnaa waxa weeye wada shaqaynta iyo hawsha inaynu si milgala uga wada shaqayno maalinta madax bannaanida dalka. Yaanka la yidhaahdo universal baanu mar isku dhacnay baanu maraynaya oo jooga arrintaasaanu iskaga yara dhacnay iyo star oo ka xumaa star dib uma soo noqon uu ka soo kaban kari waaye baanu maraynaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo cuyigelinta Soomaaliland Dr. Saleeban Yuusuf Cali Koore ay weheliyaan wasiirka xigeenka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa kulan la qaatay warbaahinta madaxa bannaan. Kulankan oo ka dhacay xafiiska wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo cuyigelinta Soomaaliland, kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaan ayaa laga wada hadlay sidii loo weynayn lahaa 26 guurada ka soo wareegtay 26 Juun 1906 markii Soomaaliland ay xornimadeeda ka qaatay maxmiyadda Ingiriiska. Waxaan halkaas ka hadlay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo cuyigelinta Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore. 26 Juun oo ah maalin umadda reer Soomaaliland ay leedahay oo gaar ah, ka TV ahaan waxaanu idinka codsanaynaa sida ay soo jeediyeen ama yiraahdeen agaasimaha guud iyo wasiirka xigeenkuba in maalinta 26 Juun ay tahay maalin qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar u leeyahay oo cid kula tartami karta aanay jirin historically iyo maanta dalkii uu madax bannaanayay labada. Marka waa arrin xuquuq dastuuriya oo ummadda reer Soomaaliland idinka sugeyso inaad maalintiina maalintooda weynaysaan oo aad ka dhigtaan maalintii dadkani uu ka qaatay xornimada Ingiriiska 26 Juun 1906. Waxaan id filayaa inaad niman aqoon yahanaa oo waa waaciya oo xogogaal ka ah arrimaha dalka iyo taariikhda iyo sida maamulku yahayna aada baan u filayaa. Waana runtii waa hadda arrimaha wixii technical waxaa ka hadlay agaasimaha guud ayaa idiin sheegay iyo wasiirku xigeenkuna waa idiin kormaray anuguna hoos ugu dhici maayo. Waxaanu idinka rabnaa waxa weeye wada shaqaynta iyo hawsha inaynu si milgala uga wada shaqayno maalinta madax bannaanida dalka. Yaanka la yidhaahdo universal baanu mar isku dhacnay baanu maraynaya oo jooga arrintaasaanu iskaga yara dhacnay iyo star oo ka xumaa star dib uma soo noqon uu ka soo kaban kari waaye baanu maraynaya. Weliba nin aada loo danaynayay oo aqoonyahana ilaa PhD meediyaha ku sameeyey yeel ahaa oo weliba dhanka kale marka loo eegana la iigu sheegay inuu xisbiga kulmiye aad iyo aada u taageeri jiray ama waqti badan geliyey ya, laakiin waa marmarba wax isku beegmayaan. Haddii wax isku beegmaanna marmarba dadku dee si uniforma in loo shaqeeyo cadaaladdu marmarbay ku faraysa. Adi taasi ahayd. Idinka waxaan ka rajaynayaa inayna arrintaa insha allahu isugu iman waayadan waxaa jirtay kala cabashadaa dib baynu u dhiganaynaa shir baynu ka soo wadnay guddiyo iyo hawlaynu saaray
يدنا مركي اللي حلاوة تنكتشونينا نافت أي أنه يدنا سي وحي إنوردمان أنه يدو قديو يديتشيغ إيو قايب إذن كايد كاميدا إيو أي هوشا وضا يعني حق بريق هذي مركاضي أدبان دين سلامية وضيال ورسم سعيد علي وررك ورباهين تي اس بي سي مقالة دهر قيسة وصور دوو قيمة ديميستا بلادان شركة تلسام كوغوسا ميسي أديقية دي انترنت كا قيمة ديميستا مالي لها اي كوسا ميسي شركة تلسام كوشوا شانية لباتين سنتي او هل شن بقل ايو كنتون ام بي او داتا كوشوا نص دولار او هل هل جي بي او داتا كوشوا هل دولار او هل هل جي بي ايو بر داتا قيمة تدواد لها كوشوا شانية لباتين سنتي او هل افر بقل ايو كنتون ام بي او داتا كوشوا هل دولار او هل سدح جي بي او داتا قيمة ديميستا بلادين ايو بلها كوشوا صدح دولار او هل سدح جي بي او داتا كوشوا شن دولار او هل شانية لباتين جي بي او داتا كوشوا طبان دولار او هل شانية كنتون جي بي او داتا كوشوا شانية طبان دولار او هل بقل ايو سدح جي بي او داتا كوشوا لباتن دولار او هل انترنت ان حد بنين ادو استعمال يا مدبلا قراع دولار حدك سيديت سيديت شن افرقيت اما الشركة حدك لبا لبا شن افرقيت كفا ايدي سو قيمة دي بيستا بلادان يكون سميسي شركة دا تلسوم تايوا تلسوم تايوا تلسوم